garwaya ay aanu gal wadayaasha dhaqanka ee maanta iska abaabulay halka iyo magaalada Hargeysa ee doonaya inay waxa weeyaan koodeeyaan inamada buurta gacaliibax galay ee halka waxa weeyaan shalay tolan dirimara ay ku dhaxmartay dirirtu iyaga iyo waxa weeyaan ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland baad qodobaan ka oranaya ee nimayo horta sida la wada socotaan siyaasadda Soomaaliland baryahan way qasnayd waxa la isku hayaana waxa weeyaan dhaqan ma aha ee waa siyaasad qodob sharci ah baa la isku haya hadaba kaalinta ayaa leh moodayaasha dhaqanka leh mise waxa leh waxa weeyaan sharci dejinta iyo garyaqaanada yaas loo baahan yahay moodayaasha dhaqanka loo baahan yahay mise waxa loo baahan yahay dadka waxa weeyaan garyaqaanada ee waxan ku shaqeeyay shuruucda iyo waxa bartay labada horta in la kala fahmaa fiican moodayaasha dhaqanka wixii nabada hadii ay waxa weeyaan ergahaan ugu baxayaan way ku mahadsan yihiin waxaana fiican inay isu keenaan qolada cabanaysa iyo qolada laga cabanayo oo markaa dadka aqoonta u leh waxa weeyaan la keeno halka ay dhexdhexaadiyaan iyagu laakiin go'aan ma laha sababtoo ah waa dhaqan wax la isku hayaana waa sharci Soomaaliland shuruucda kala hagta cidda sharciga jabinaysa hadday tahay xukuumadda waa in runta loo sheega waa inaan cidna looga baqan waa waxa weeyaan shacab meel looga soo wada jeestaa cidda sharciga jabinaysa da xukuumadda hadii xisbiyada mucaaradka ay wadadu ka qaldan tahay oo ay haadka ka baxsan yihiin waa in lagu soo dabaalaa ninna yaa la jeclaysanin meeshan Soomaaliland baa la yahay qabiil maaha inoo wana ninkaaga qabiilaha ku difaaci runta loo sheego oo ninka sharciga jabinaya ee sharciga dalka lagu maamulo ninka ka baxaya waa in halkii waxa weeyaan lagu soo dabaalaa nimayo waxaa jirta saa la wada socotaan inamada buurta gacaliibax galay dhowr jeer baan dhageystay uma fahmin runta wanaagsanay ninku inuu ka cawdo siyaasadda qasan iyo warqadii komishanku maalintii dhaweeyto la soo saareen waa war waxa ma doonayo waxaasan ka cadhaysanaan qoriga ka qaateen buurta u galay garan hadii uu tabasho kale qabana garanay laakiin dhowr muqaalaan ka dhageystay wallahi ma fahmin anigu hadii baase ay ka cawanayaan arrimaha siyaasadda wargaryaqaanadii dalka iyo dadkii shuruucda inoo bartay maye maxaa looga hadlilaa iyo dadkan loo kala saari laaya aniga dad fara badan baa waxay u yihiin maxaa xaq u sheegi weydo maxaa baan garanayaa walaalayaal maxaa baan garanayaa waxaan baan ugu bartay ba eeg wixii waa qodob sharci ah maadaama aanan qodob sharci ah keeni karin daadeer garan mayo nimba nin dadkii garta naqi jiray ayaa ninka iska soo horjeedaan marka la isku maalo ee ninka ninkaasi u gabi dhacleeyo wuxuu oran jiray adeer riigtaago war waa dad oo san marba inaan wadada ka hawaa walaal riig taago nin kale oo dadka geerashka ah oo waxa weeyaan baabuurta la xamada jiray ayaa la idin ma daraade nin baa gaari u keensaday wuxuu warbirtaas ayaga kala jabay caqaayada asaga jabanay la xamada baali roob boos la yiraahdo oo dabka kale bedesha oo saamaxday wax lagu la xamadi karaa jirta baashi yarayd baa ka xumaatay marka isagaan meeshii la xamadin ninkii lacagtii uu ka qaatay laba isu soo taagtay inuu bahalka la xaamado iyo inuu lacagtii iska celiyo war geerash kala tag oo waxa weeyaan baashu waa taaga xumaatay lacagtii uu ninka la xajalaystay marka nimankii uu isugu yaray geerashka wuxuu yiri war bahalkaba waxaan ku la xaamadaya in daaragti macnaheedu ma fahmaysan leerka caadiga ah ee shirkadda ka yimaada ayuu mayniskii iyo balaaskii kala dilaaciyay mayniskii gaadhigii uu ku xiray balaaskiina kalbad baa ka kaga xiray kalbada wax lagu la xaamado xabadi la xabada ahayd buu gashaday waa arka daaba la yiri faarax oo socon maysa saane waa in direct baan ku la xabada yaa buu ka yaa baash gaariga uu la tago saas ugu qabta shoor ka samada tago waxa weeyaan firina duulaya indhaha ka gali gaaray ninkii faarax ahaa oo halka cararayo isaga iyo macawistiisa kala lumeen ayaa la arko halka ordaya waxa la yiri ka waran faarax oo directigi socon weeyday buu war ma waxa doonaysan inaan idin ku raado in direct baan wax ku la xabadayaan in direct waxa kuma wadi karo waxaa loo baahan yahay dadka sharciiga aqoonta u leh ee waxaan soo bartay golayaasha sharci dejinta iyo sidoo kale garyaqaanada kale ee reer Soomaaliland inay arintan ay uga fadhiistaan inay dadkan kala saaraan odayaasha dhaqankuna inay isu keenaan in ninka sharciiga ku tumanaya ee sharciiga diidana baalmaraya haduu xukuumadda yahayna in waxa weeyaan gacan dira lagu qabto oo shacabku meel uga soo wada jeesto hadii ay yihiin xisbiyada mucaaradkaana in wadada la tuso anigu horta arrinta waan ku dawaqay runbaa idin sheegayaa ka mucaaradkaabaad u tagi wuxuu leeyahay waxa laygu furay ururo
ururada doorashada waxa weeyaan loo diyaarinaya xeer bamaleey buu kulay waxa soo saaray wariye labadan xisbiga laga qaldiyo xukuumada qaldan xukuumadii baad u tagay hadana waxay kulayeen war 10 sanadood oo nimankan sharciyada bay haysteen 10kii sanaba way ka dhaceen liisan ba ma haystaan waxay doorashada ku galayaan bay kulay sheekada aniga waxay ugu noqotay kanagar leh shuruucdiina ma aqaanay oo ma baran geelayga ma dawada haya warada meela socota fariimaha ay soo dirdiraysaa aadina xaq kaada warada xaq baan u garan maayo baashan waa ku dawaqay iga daayay horta fariimaha ay soo diraysaan dhanka kalena meeshan dhaqan loogama baahnay waxa looga baahan yahay dadkii sharciiga wax ka garanayay xukuumadda la soo fariisiyo xisbiyada mucaaradkana la soo fariisiyo nina garkaba weyna waxa weyn lagu dhaxdhaxaadiyo ninka qaldan uu iska soo bixi doonaa ninka qaldan runta loo sheego qodob gaalkaas aan kaga tagay ku sii dharaan mayo nimankii uu wanta ay ka dagaalamay halka iyo bariga sool ama magaalada laas aano maanta qayb ay soo dhiibtay oo ay soo dhiibtay taliska toddobaad horta waa idin soo dhaweynayna waxa u timaadeen waa dadkiini iyo dalkiini waana la idin ka duufsado waa idin ognahay waxa weeyaan hab qabiil iyo hab kaleba waa la idin ku sacabtuma waxna nala soo aragto waa soo ogaatay waxa meesha yaalla inay wax wanaagsan ahayn oo daahira raggii shalay u durbaantumaye samay colaadada tumaye waa lagu buleynaya ogtiin waa ta maalin walba dilku ka socdo waa ta waxa weeyaan aan gelin xawaalaha laga maqnay waa ta waxa weeyaan ogtiine dadkii la cayreeyay waxa laaliya waxa dulbaantay meelahan deganaa gobolka sanaa kaag dhawa array saaq way soo galeen iyagoo magan galiyo ka doonaya in la magan galiyo xoolahooda iyo naftooda loo magan galiyo waad ogtiino waxa geel la qalay oo waxa aadi la qalay xoog baa laga qaadaa beesha halka degan iyadana sacad baa lagu soo duulay oo ma hadli karto haday hadlaana madaxa saa laga guraya armay garatee meeshan horta baaya taalo waxba isku urursaday caawan arkayo ninkii kabtan laxda ahaa oo hadlaya oo wuxuu leeyahay waxa weeye dulbahanta xoolihiisi la dhameeyay war ma idin meey waxa weeyaan ma jeerteen iyo hartigi kalo idin meey ma jeerteen iyo hartigi kalo intee leeg ba xoolaha harti la cun kara intee leeg ba aadhiga harti la qalan kara yaa shan bilood ma gaarsiin kara aadhiga xoolaha harti oo dhan hadii la cuno shaqayn mayso waxaasi wax shaqaynaysa maaha arrintaasa horta reerka lagu waday intaa soo goosatayna waa arkayna inta kale ku hadhayna soomaalilandna waxa weeyaan wax dambe idin ma haysta cafis baa sidaasa cafis ku tihi warnimayo waxa weeyaan meesha waxba ma yaalaan dalkiini iyo dadkiiniba khiyaanteen waxa weeyaan idinkana wax la idinma haysto wax dambe oo la idin haystaa ma jiraan dad la qalday oo dadka iyaga iyo baatiin intiina hadhayna waxaan idinku baaqaya meeshan waxba ma yaalaane inay iskaga soo baxdaan oo iskaga soo yaacdaan warada mayla socotaan qodobka isagaana halkaas kaga tegaya nimanka samay colaadada halkaa ku tumay waxa weeyaan qoladii media ay ka dagaal gelisay oo ninkii loodan jiray shiina colay waxa ka yara leexday kuwaana waxaan leeyahay war waxa aragtay oo labiga gaataba iyo burco iyo argeysa iyo barbaraydii ballan ahaa ballantii meel bay inoo taalaa waxaan idin kula idinku goojacade ma qabsateen su-aal baan idin weydiinayahay goojacade ma qabsateen hargeysa iyo burco iyo barbara iyo waxaa kaba tago iyo labiga gaatama iyo waxa weeye halka iyo waxaa ka tago war goojacade iyo maraagi iyo halkii cadaada iyo ma qabsateen su-aashaasaan idin weydiinaya toddoba bilood ku dhawaad baad iyadu waxa weeyaan dagaal waday waad midiyaa ka qaylinayseen maxaa qabateen intii ciidanku iskii uga soo baxay mooyaane in kale ma qabateen talaabo ma dhaqaaqdeen su-aashaasaan idin weydiinayaa waraad baan idin salaamayaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu nabaday